calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog fadeexad culus farmaajo oo 2.9 milyan kala baxay qasnada gobolka banaadir kadib markii uu shir isugu yeeray cumar finish iyo ninka maaliyadda u qaabilsan gobolka banaadir madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa la sheegay inuu lacag malaayiin dollar ahay ka qaatay khasnada maamulka gobolka banaadir arrintan ayaa timid kadib markii uu kulan dhex maray guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish iyo guddoomiye ku xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka banaadir cabduqaadir maxamuud iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyadoo warbixin laga siiyey dhaqaalaha gobolka banaadir iyo lacagta ku jirta qasnada gobolka banaadir khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda oo soo taagnaa tan iyo intii xilka loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka bishii nofeembar 2020 ayaa dhowaan la xalliyey markii uu dhex galay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyadoo kadibna looga yeeray xafiiska madaxtooyada xogta la helay ayaa sheegaysa 10-kii bishan febraayo uu madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo uu xafiiskiisa ugu yeeray cumar finish iyo cabduqaadir caana boore markii khilaafkoodii la dhammeeyey iyagoo isku haysta saxiixa qarashka iyo maaliyadda maamulka gobolka banaadir waxaana wada hadal kadib ay uga warbixiyeen dhaqaalaha ku jira qasnada maamulka gobolka banaadir oo aan laga bixin qayb ka mid ahay mushaarka shaqaalaha maamulka gobolka banaadir waxayna ku wargeliyeen in qasnada ay ku jirto lacag haraa ah oo gaaraysa 2.9 milyan oo dollar farmaajo ayaa dalbaday in lacagtaasi lagu soo wareejiyo si deg deg ahay dalabkaasi oo ay fuliyeen guddoomiyaha gobolka banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda oo labaduba uu magacaabay madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee farmaajo lama oga waxa uu ku samayn doono madaxweyne farmaajo hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay labadaasi milyan inuu ku dagaalami doono islamarkaasina musuqmaasuq xooggan oo ku samayn doono farmaajo ilaa iminka si sharci daraha ku fadhiya filla soomaaliya ayaa iminkana lacagihii loogu talagalay shacabka soomaaliyeed oo dhibaato xooggan haysato ayaa iminka lacagahaasi waxa uu doonayaa inay ku takrifalaan dhinaca kale maxay tahay warqadda uu rooble u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka warar lou kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sheegaysaa in sii hayaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu warqad u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir warqadda uu diray rooble ayaa maamulada loogu sheegay in ugu dambeyn 13-ka bisha oo xalay ku ekeed ay soo dirsadaan min 2 qof oo ah guddi farsamo oo ka soo shaqeeya xal u helidda qodobada doodda ka taagan tahay ee doorashada Soomaaliya shaqada guddigan ayaa ah in ay soo diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho kuwaasi oo ku aadan qodobada muranka dhaliyay ee doorashada Soomaaliya xubnaha ayuu qorshuhu yahay in 14-ka bishan oo ku beegan maanta oo axad ah ay ku kulmi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dowladda federaalka waxaa guddigaasi ku matalaya wasiirka dastuurka Soomaaliya ambassador Yuusuf Garaad Cumar Axmed sidoo kale qaar ka mid ay maamulada ayaa soo dirsaday guddigaasi gaar ahaan maamulada ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha kale ee hoosha guddigan qaybta ka ah waxaa ka mid ahay in ay ka soo tala bixiyaan halka uu ka dhacayo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda kuwa maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir 15-ka bishaani oo ka dhiman maanta oo keliya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ku heshiin waayey hannaanka loo hirgelinayo heshiiskii ay ka gaareen doorashada Soomaaliya waxayna dhowaan ku soo kala tageen dhuusamareeb iyagoo aan gaarin wax heshiis ahi hadda caqabadda koowaad waxay ka taagan tahay halka lagu qabanayo shirka xiga kii fashilka ku soo dhammaaday ee dhuusamareeb 4 Puntland iyo dowladda federaalka ayuu midba midka kale ku riixayaa gogosha shirka 15-ka bishaani uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo sida muuqata madaxweyne farmaajo ma doonayo in talada doorashada dhaafta isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka halka saciidan iyo axmed madoobe ay doonayaan in shirka heshiiska looga gaaro doorashada la ballaariyo oo lagu soo daro dhinacyada kale ee saamilayda siyaasadda sida musharaxiinta mucaaradka ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka oo haatan door dhexdhexaadineed ugu jirta Soomaaliya si kastaba ha ahaatee lama ogo arrintani waxay ku soo dhammaan doonto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya weerar xooggan oo lagu qaaday imaamka guud ee beelweynta mudulood isla markaasina ciidamadii la socday halkaasi lagu laayay asiga oo nafta ku daba yartahay gaariga aan xabadda karin ku jiro ayaa loogu tagay isla markaasina laga soo badbaadiyey wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya xasaastii lagu furay imaamkaasi wararna soo gaaray ayaa sheegaya in gaari uu la socday imaamka mudulood imaam maxamed yuusuf lagu rasaaseeyey magaalada muqdisho isla markaasina uu ka dhashay khasaare
ويرر كايا كد عايا غاركا محكمت دا غوبل كبنادر وحانا لغو رميا إني جيستين عيدا مدى إلالة أسلوب تا إي حبسيقا دحي ورر كايا شيغيا إن غاريقا لويرري آي سيدو كالي إمام كاكو وهليين حمنا كاترسان أوديا شدقان كبالها مدلود كواسي أو كسو لاب تاي غوغوش تاعسيدا جنرال محمد نور غلال سيدان حوكتا كوهلني غاريقا أيا وحالا رساسي مركي أو كسو قدبي كنترول كوباد إي ودادا خرمرتا حبسيقا دحي إي وصو غاري كنترول كلاباد عيدن كأسلوب تا إي ودادا سي كله كنترول كأيا رساسي غاريقا إمام كأو أيلا سعودين أسكر إلالة او أهوة حانا كرنا شاي داو عيو سو غاري إلالة دا يولابا كميد هاي حمنيه دخان كا إلا سعود إمام كا إلا ورادو لو كلسون يهي أيا ورباهين تو شاقين عيدما دا إلالة دا أسلوب تا خوري لغو ورقليي إن غاريقا لسعودان دوباب كا دخان كا مدلوت منا عدد السواب تا أي رساس تاوغو فورين لامها أمانك دولة فيدرال كسوما هاليا ولي وحفا فاهين آهي كمبيح وحانا وكسو آذيا حل ماان تا قرح اسمي دا من آهي oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay isgoyska magaalada Muqdisho isla markaasina ragii shacabka ahaa ee dhaawacyada loo qaaday ayaa la sheegay inay halkaas ku dhinteen qarkood dhinaca kale maxkamada ICJ oo diiday codsigii Kenya ee dib u dhigista kiiskii badda Soomaaliya maxkamada caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa ku gacan seertay codsigii dawladda Kenya ay ku doonaysay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda Soomaaliya sida ay sheegtay dawladda Soomaaliya aniga oo tixraa ayaa kiiska xadeynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo codsigii Kenya ee hakinta sii wadista dhageysiga waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in kadib markii aan ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii wado dhageysiga sida loo qorsheeyay oo bilaabanaysa 15 Maars ayuu yiri Philip oo ah diiwaan hayaha maxkamadda ICJ Philip ayaa intaasi ku daray in dhageysiga uu dhici doono qaab online ah oo aan maxkamadda la tagi doonin wuxuuna labada dhinac ku wargeliyay inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku matali doono Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay soo dhaweynayso go'aanka kama dambeysta ah ee shalay galab maxkamadda adduunka ay ku laashay codsigii Kenya ay ku doonaysay in mar kale la dib dhigo dhageysiga dacwada badda ee ay ino ku haysato hoggaanka dalkaasi dawladda Kenya ayaa dhawaan codsatay in kiiska markii afaraad dib loo dhigo iyadoo oo markaani dood ka dhigatay inay doonayso inuu dhaco qaab waji ka waji ahi intii lagu qaban lahaa hab online ah sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaasi Kenya sida hore loo qorsheeyay dhageysiga dacwada Soomaali iyo Kenya ayaa waxaa dhici doonta 15 ilaa 19 bisha Maarso ee sanadkani dhinaca kale heshiis hordhac ah oo laga gaaray colaadda deegaanka Xanan Buure waxaa galabta heshiis hordhac ah laga gaaray dagaalkii labada maleeshiyo beeleed ee ku dhex maray deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud isla markaas in muddo ah juf iska dhigayay kadib kulamo maalmihii la soo dhaafay ka socda halkaasi odayaasha labada beelood oo ay ka soo kala jeedaan maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa saxiixay heshiiska hordhac ah oo ka kooban 12 qodob waxaana la go'aamiyay in muddo 7 gudahooda ah la isku keeno si loo dhameystiro heshiiskaasi xilibaana ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa goobjoog ka ahaa madasha heshiiska lagu soo gaaray waxaana heshiiskaasi garwadeen ka ahaa wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala xilibaan Cabdixakiim Alin Ahmed iyo mas'uuliyiin ka tirsan galmudug si kastaba ha ahaatee dadkaasi walaalaha ahaa ayaa in muddo ay halkaasi ku dagaalamayay isla markaasina maaro loo waayay iminka ayaa 12 qodob heshiiskaasi la hor dhigayna saxiixeen waxaana la doonayaa in halkaasi uu ka dhaqan galo xabad joojin dhab ahay Alan Sida Media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid